subax wanaagsan barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa subax wanaagsan subax wanaagsan barnaamijka subax wanaagsan subax wanaagsan subax wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu subax wanaagsan aan ku garnaa ee magaalada muqdisho magaalada muqdisho maasha allah aad ayuu mushidan barnaamijkan subax wanaagsan aan lahaa magaalada muqdisho saaki iyo subax wanaagsan waxa waaye taxaanu noqon doonaa magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo waxeeda u kala socoto maasha allah ganacsiga si u kala socdo wax walbo waxaa idinka sheegaa meeshaan dhammaantiina saa wadarintiina waxaan idin leeyahay like dhaa sheer dhaa magaalada si caadi ahaydna u shidan tahay jaamacaddii aan qalanjibiyey waaye tan jaamacadda Al-Cimr University waaye aadan u jeclahay jaamacaddayda jaamacadda Al-Cimr banaadir ay ku taallaa banaadir ay ku taallaa jaamacadda Al-Cimr University AIU University allah jaamacaddan anaa kasoo baxay jaamacaddayda qaaliga ah aan jeclahay waaye dhammaantiina sawadintii waxaan idin leeyahay ku biira xataa jaamacadda Al-Cimr kubiira dhammaantiina sawadintihiin magaalada subax wanaagsan subax wanaagsan ay wax u jeediin magaaladan muqdisho oo faraxsanahay magaaladeena aad iyo aad waa jecelnahay muqdisho magaalo weyn waaye muqdisho magaalo weyn waaye aad iyo aad magaaladan jecelahay muqdisho nabad barwaaqo bashbash magaalada aad iyo aad ay u shidan tahay dhammaantiina saa wadadantii waxaan idin leeyahay waa kaasaa magaaladeena muqdisho magaalo weyn waaye magaalada muqdisho muqdisho magaaladeena haddii meel kale aad soo faalisay meel kale ma faaliyay faallo waxaa igu leh magaaladan muqdisho aan ku dhashay igu leh muqdisho aad iyo aad aan u jeclahay waa dalkayga magaaladeyda soomaali waa meeshaan saa ujeedin ruuxda iyo heybadda iyo wax walba ay leedahay magaalada muqdisho muqdisho magaaladii kusoo dhawaada magaalada muqdisho.